maamulka degmada Baraawe ayaa amarka ka soo saaray hub uu sheegay inay dhex yaalaan gudaha degmada kaasi oo lagu qalqalgelinayo amaanka degmada. Gudoomiyaha degmada oo ay garab taagan yihiin ku-xigeenadiisa iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in gudaha degmada dadka qoryaha u yaala looga baahan yahay in muddo 24 saac gudahooda ay ku soo wareejiyaan. Dhanka kale, gudoomiyaha ayaa sheegay in ciddii amarkaas fulin weysa oo aan laga helin wax jawaab ah ay ciidamadu amran yihiin inay weeraraan loona aqoonsan doono qofkaas mid lida ku ah ammaanka degmada. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan laga yeeli doonin dadka qoryaha guryaha u yaalla oo raba inay ku dhaxaayaan qoryahooda guriga waxay haystaan hadduu ilaah yiraahdo 24 saac ilaa 48 saacadood inay qoryahaas ku soo wareejiyaan 4 qaybood ee ciidanka midkay rabaan, ama ha noqdo militariga ama booliiska ama daraawiishta ama maxay ahayd nisa qori aan diiwaan ku jirin oo qofka ku dagaalami lahaa aan la soo garab istaajinin Baraawe ma dhex yaali doona hadduu ilaah yiraahdo. Wixii ka dambeeya Khamiista bacda duhur, wixii ka dambeeya saraakiisha way howlgeli doonaan, qoryahaasna waxaa loo qaadan doonaa haddaan la keenin in lagu howlgalo hadduu ilaah yiraahdo. Qori dhexyaalaya Baraawe oo lagu dhexaynayo waxaan u aragnaa qori lala sugaayo inuu Al-Shabaab inta qabsado hadhowdii lala soo baxo. Mana yeelayna, ma yeeli karnaa taas? Inay dhalinyartii soo baxdo ay gacmalaadlaadaan, ay rabaan inay dagaalamaan, guryaha qaarna ay qoryo yaalaan ama rasaas ay taalo, ma yeelaynaa? Inta uu naga soo gaarayo ballanqaadyada maamul koonfur galbeed uu madaxweyne Cabdiciis ugu horeeyo iyo dowladda dhexeba oo ah in la kaabo ciidankan iyo shacabkan kacay oo ka qayb qaadanaya baraaruga dadweynaha ku dhacay Soomaaliyeed, intuu naga soo gaarayo waa inaan annaga hawsheena jajafanaa, is-abaabulnaa, soconaa hadduu ilaah yiraahdo. Waxaanu laga baahan yahay 3 geesood oo Baraawe ka mid ah, hal dhinac aan joognaa amni u aragnaa oo badda naga xigta, inta kale waxaa jooga Shabaab. Degmada Baraawe oo ka mid ah degmooyinka maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa tiro dhowr jeer ah waxaa ka dhacay weeraro ay ku waxyeeloobeen dad shacab ah iyo askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Asad Cabdi, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.